قدوميها محكمة السري قدوميها قول كبنادر سفيرك دولة عن صاحبك النهاي تركيا مرحبا كالدوان حبناها طلاب أقل البرلمانكا فدرالكا صوماليا iyo xubnihii hore ee baarlamaanka wixii hadda halka ka soo qayb galay wasiirada iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay iyo warbaahinta waxaan filayaa caawa anigu halkan waxaan isu soo taagay oo keliya inaan dadka ka soo qayb galay halkan aan uga mahad celiyo ka soo qaybgalkoodii waxaan kaleen eray leeyahay xubnaha aqalka sare ee muddadan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka soo daadihinayay oo guddoomiyaha koowaad ee aqalku uu hormuud uga ahaa waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hawshii ay soo qabteen oo caawa halkan gabagabadeedii aynu joogno anigu hadda war badan isuma taagin ee waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada soo dhawaada inta waxaa ii raacaysa inaan idiin sheego warbixintii kalfadhigii labaad waxaynoo akhriyi doonaa oo gebagabadan noo akhriyi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad abshir waxaan mar labaad ku noqonayaa inaan idin idhaahdo haddii cid mas-uula oo aanan sheegin halka fadhido raalliga layga ahaanayaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdanna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin caawa anigu intaas ayaan halkan isu soo taagay waad mahadsantihiin.